هذا البربروه يقول لي حفيز وزاره الجديد كي هرمونيت تشيرت كيس كساحل هي ساكه شرش رايد واي سي ودا شرو قبتين واحد المامين ان اي بلابيان يعني اورها عاشور اورينتا سنه كان سيده مانيا 2022 اسلام كان لو بادي غوبيا عاشورتي باقته سنه كان سيده مانيا waxaan tilmaameen in ay dadan gelinayaan hawlaha cashuur ururinta gaar ahaan dhinaca gaadiidka ee cashuurta wadamarista ee liisamada iyo soo kale kale wareejimaha waxaan halkaas ugu horeen hadlay Cabdixakiin Maxamuud Guuleed maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Barbara waxaan tilmaamay in dawladda ahaan ay si weyn u dadan gelinayaan cashuurta baaqatay ee sanadkan 2022 bisha tahay sadex ilaa kan bisha kooban tornaad 2000 iyo 2000 in waxaan cadeynaynaa inaanu gobolka saahil gaar ahaan degmada Barbara aanu ka garan sabloonay ololihii dhamaystirka cashuuraha dowladda dhexe ololaha soo soconaya muddo ilaa iyo sanadku uu maraysa dhamaanayo in aad sidoo kale waxaan u fureynaa si gaar waxaan u fureynaa halkan inaanu cadeyno inaanu cashuurihii ashuraha waa ashuraha guriga iyo wasaaradda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka bilaabeen dhammaan ashuurihii dhexdhexaadii gaadiidka taas waa bilowday saaka ashuurahaas oo waxa ashuuraha dhammaystirka sidoo kale waxaa ka mid ah ashuurahaas oo dhan waxa weeyaan waa ashuurihii gaadiidka la xiriira sida ashuuraha wadamarista laysamada kana wadaas horjeedaha baawarta taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee ciidanka booliska ee gobolka saaxil maxamed cabdi xasan iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cabdinajiid jaamac maxamed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay labadooduba xuseen in ay bilaabayaan olole lagu dardargelinayo sidii loo soo xarin lahaa cashuuraha baaqday ee sanadkan sii dhamaanaya waxaan ku bilownay hawlgal cashuur ururin ama dakhli ururin ah kaasoo ka socon doona dhammaan gobolka saaxil gaar ahaan degmada ama caasimada gobolka ee Berbera anagoo ka wasaarad gaadiid ahaan cashuuraha waxaan kala shaqeyn doonaa qaybta gaadiidka oo ah liisanka kala wareejinta allahumma salli calaa maxamed wadamarista iyo waxyaabihii kale gaadiidka khuseeya sida liisamada shirkadaha iskaashatooyinka tawfiiq iskaashatooyinka horseed oo ah kuwa basaska iyo iskaashatada tawfiiq oo ah kuwa allahumma salli calaa maxamed gaadiidka waaweyn IGL oo ah gaadiidka laangarusalada iyo iskaashatooyinka lamidka ahba inay liisamadoodii haddii dhacsan yihiin ay dib u cusboonaysiiyaan sidaa uu sheegay maamulaha cashuuraha beriga howlgalkaasi waa howlgal kala go-aan lahayn cid kasta oo wadata gaari oo ku sugan gobolka saaxil oo aan lahayn laysan oo aan cashuurtii bixinin sanadka oo aan lahayn kala wareejin waa inay ogaataa in la qabanayo oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka uu qabanayo waxaa kale oo fursadan ka faa'iidaysanayaa fariin u dirayaa gaadiidka yareen ee magaalada ku sugan barbari gudigeeda khaasna degmada jooga ee la yidhaahdo tartiibaha inay si gaara isaga bixiyaan cashuuraha lagu leeyahay sidoo kale inay ka waantoogaan igsaaska ay ku xidheen ee sanqadha samaynaysa idka ahee kuwa siyaadada waxaan uga digayaa dhalinyarta samaysa saasoo kale in tallaabo laga qaadi doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ayaa bilowday ololahan oo laga wada bilaabay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka si loo soo ururiyo cashuurta baaqatay ee sanadkan sii dhammaanaya mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan barbara